Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 4 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in soo gudbinta ergada wax dooranaysa iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraastaasi ay bilaaban doonto maalinta berita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan aan ku jirno ee Maarso. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada 4 kursi ee golaha shacabka la qaban doono 27-ka bishan, waxaana doorashadu ay ka dhacaysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa ah labada maamul ee aan ilaa iyo hadda dhammaystirin doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana maamulka Jubbaland ay caqabad siyaasadeed ka haysataa deegaan doorashada labaad oo ah magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Inkastoo horraantii toddobaadkan ay shaaciyeen jadwalka doorashada 16-ka kursi ee taala gobolka Gedo, isla markaana ay shaaciyeen in 2 toddobaad gudahood lagu soo gabagabayn doono. Maxamed Cabdulaahi Baxnaani, CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.